markuu hore hitsamay ku bilaabay magacay meel yareen maxamed shaah xuseen marka damba meeluu ma inroo inaan hambalyay wartel fm etv marka may laha dhamaan maamulka wartel ma inka mahadnaga hooli iyo faylo agaasimeen oo iyo bilaaween oo hata bilaaw eto yaan ka hambalyeen haddii uun eedna dhallinyarada walbartay ruugta waddanka soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho maba eed garab shurumaane wartel f m iyo wartel t v oo shaqo faylahayt iyo asaaseen oo iyo asaaseen gaar ahaan qowmiyaddun digil iyo mirafle warbixintii oo la dhigaysan doon aqoonyahansho iyo walkaste iyo mbaahayinba iyo ka sheegi doonaan iyo hadalsho ka tabiisan doonaan oo muurtiyo iskula wadaaga doonaan unina ka dhallinyar ahaanbayba diyaar ayna uninka garab siin hoo iyo hiilab una surinaan aragtidaan ka biirin hoogan ka biirin wali inuu kasaan unu ka biirin oo diyaar ayna eedan mahasin iyoon uninan ka hambalyayaan shaqadii u suba agaasimeeno bulshadu waltaran leh iidanka maasiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.